madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa walaaca ka muujiyey tirada dadka raydka ee lagu dilay israa'iil iyo marinka kasa iyadoo aanay socdaan dagaalo u dhexeeya xamaas iyo milatariga israaiil hogaamiyaha ruushka ayaa washington ku eeday inay ku fashilantay siyaasada bariga dhexe taasi oo ku sheegay inaanay tixgelin la siinin baahiyaha falastiiniyiinta hogaamiyaasha ruushka iyo turkiga ayaa ku wada xidhiidhay khadka telefoonka waxaanay kaga wada hadleen xiisadda dagaal ee ka aloosan bariga dhexe gaar ahaana falastiin iyo israa'iil waxaanay sheegeen walaaca weyn ee ay ka qabaan sii socoshada rabshadaha iyo kororhka masiibada ee tirada dhimashada dadka reydka waxaana xoogga la saaray xaaladda aadka uga sii daraysa ee aagga iskahorrimaadka israa'il iyo falastiin sidaasi waxaa lagu yidhi war ka soo baxay kriminaelka labada hogaamiye waxay ku celceliyeen baahida loo qaba xabad joojin deg deg ah iyo dib u soocelinta geeddisocodka wadaxaajoodka karemenelka ayaa intaasi ku daray in erdogan uu aad uga xun yahayn la beegsado xaruumaha rayidka ah turkina aannu soo dhoweyneyn falan noocan oo kalaa shalay buutin waxa uu tilmaamay abuuritaanka dawlad falastiin ah mid lama huraana waxaanu ku eedeeyey qaraxii ugu dambeeye rabshadaha siyaasadda maraykanku ka wado gobolka butin ayaa sheegay in dad badan ay ku raaci doonan ragiysatanaay tusaale cad u noqon doonto fashilka siyaasadda maraykanka ee bariga dhexe inaanay xal u raadin doonin balse ay suu huranayso dhibaatada hadda ka taagan waxaanuu sheegay inuu iska indhatiraya danaha falastiiniyiinta oo ay ku jirto baahidooda dal madax bannaan butin ma uusan soo hadal qaadin doorka ruushka ee geeddi socodka nabadda ee bariga dhexe iyada oo ay weheliso maraykanka qaramada midoobay iyo midooda yurub in ay mosco ka gacan gaysan doonto dhexdhexaadinta wada hadallada u dhexeeya israa'eil iyo falastiinctccai oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida saad sahal iyo vc xawaalada taaj iyo weliba bangigaada